kulanti wanaagsan oo waxaan meel kasta oo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka EFE oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono haddii allah awoodda la yidhaahdo waraysi aanu la yeelanayna madaxweynaha dowlad deegaanka soomaali galbeed mustafa maxamed cumar oo isagu aaladda skype-ka si toosa ugu jira iminka kuna sugan xafiiskiisa magaalada jigjiga. Haddii allah awoodda la yidhaahdo waxaanu ku eegaynaa EFE qaybtiisa toddobaad dhibaatooyinkii ka dhacay maamulkaas ama dowlad deegaanka soomaalida intuusan isagu imaanin, wixii madaxweynaha u qabsoomay, wixii u qabsoomi waayey, iyo eedeymaha iyo dhaliilaha loo soo jeedinayo. Waxaanu diiradda saari doonaa wixii ka dhacay jeel ogaadeen. Waxaanu eegi doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda mustaf oo isagu hogaamiyo madaxweynaha uu yahay iyo jamhuurda xoreynta soomaali galbeed. Waxaanu eegi doonaayo kale haddii allah awoodda la yidhaahdo shaqsiyaad ayagu eedeemo eeda ka tirsanaya madaxweynaha. Waxaanu kaloo eegi doonaa haddii allah awoodda la yidhaahdo shaqsiyaad ayagu saxafiyiin ahaa oo xirxiran iyo sababta loo xireeyeen sharciga loo maray iyo qaar kaloo badan. Waa EFE iyo qaybtiisii toddobaad oo si toosa iminka hawada ugu jirta. Waxaana jeclahay marka hore inaan madaxweynaha kusoo dhaweeyo si diiran. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo xil haya barnaamijka EFE soo hor fariista. Waxaanu leenahay geesinimo ayaad muujisay, laakiin war jiraaba cakaaro imaan. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow barnaamijka EFE. Aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad waqti qaadatay inaad bulshada soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dowlad deegaanka soomaali galbeed, aad adugu madaxweynaha u tahay in maaragtay aad su-aalaha ka dhex guuxaya aad ka jawaabtid. Marka hore waxaan jeclayn wax kaa weydiiyo, intii adigu aadan xilka qabanin xaaladdu sidee bay ahayd? Sawir guud naga si. waya cabdixaafid, waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniguna inaan barnaamijkan oo runtii uu daadihinayo wariye soomaaliyeed oo aan ku tilmaami karo wariyaasha ugu khibradda wanaagsan dhanka journalismka inaan kasoo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sababta ugu weyneen u ogolaaday interviewganina waxay ahayd ixtiraam aan u hayo wariyahan, wariye cabdixaafid oo hadda wareysanaya, iyadoo lala socdo in xiriir ka dhexeeya xukuumadda deegaanka soomaalida iyo shacabka guud ahaan iyo Universal TV uu ahaa mid aan taariikh wanaagsan lahayn, oo shacabka deegaanka badankiisu ay u aaneeyaan telefishinkan inuu qayb ka ahaa xaqiraadii iyo maaragtay mari habaabintii shacabka deegaankaas intii uu ku socday xasuuqu. Haddana inaan maanta fursad naga faa'iidaysto arrintaa waxaa keenay, kow, inaan adiga wariyahan ku xiisayo, laba, in aan isbeddel ka dhacay geeska iyo in furfuraashahan horta le laftigiisu Universal ay qayb ka noqoto, inaan maaragtay waa beri inuu beriye inaan muujiyo ayaa lagu soo gaday. Maadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wa hagaag, haddii aad markaa u gudagashid intaa kadib waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaana jecelnahay khilaafkaas aad sheegtay u dhexeeya TV-ga iyo dadka shicibka halkaa ku nool iyo dowladduba, in laga biskoodo oo laga heshiiyo oo la hagaajiyo wixii khaldamayna la saxo haddii ay jiraan, iyo haddii kaleba maamulka TV-ga Universal baan u deynaynaa. Haddaanu EFE caawa u gudagalno, intaadan xilka imaanin waxaad igaga warantaa, bulshadana la wadaagtaa xaaladdu sida ay ahayd, gaar ahaan maamulkii hore oo tegey inta uusan xilka ka tegin, sidee bay xaaladdu ahayd ee dhabta ee aad meesha maxaytahay aad joogtid ee ka jirtay? Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda dhabta ka jirta halkan waxay ahayd meel xansuuq baahsan uu ka socdo, oo ay wadeen kooxdii TPLF iyo nidaamkii dabadilifka ahaa ee wakiilka u ahaa deegaankan. Meel waxay ahayd wiilal badankoodu waxbarasho iyo aqoon badan aan lahayn, oo dhalinyaro u badan oo miyiga laga soo ururiyey, mas-uuliyad lagu dhiibay, awood ballaaranna la siiyey, awooddaasina ahayd awood lagu siiyey inay shacabkooda ay ka adkaadaan oo ay xansuuqaan, taasoo keentay in kumaan kun ay dilaan, kumaan kun ay xidhaan, kumaan kun ay waddan ka qaxaan, kumaan kun ay kufsadaan. Marka runtii meel masiibo bili aadam iyo masiibo xuquuqul aadam ka jirto ayuu deegaankani ahaa. Wax qarsoonna ma aha, wax maarat si ballaaran loo dokumenti gareeyey, hay-adaha caalamiga ah ee human right, wariyaasha adduunka oo dhan ay ka hadleen, filmaan laga soo duubay buu ahaa. Marka arag masiibo ka jirto, shacab la baabiiyey, shacab broken society, ummad burburtay oo akhlaaqiyan iyo maskixiyan iyo bani aadamnimo ahaan laga saaray,
ayaa runtii aan u imda odhan karaa iyo deegaan burburay oo nidaam dowladeed iyo haykal dowladeed midna una ka jirin. Waa gartay marka intaa haddii ay sidaa tahay waana kaaga mahadcelinaya sida usoo koobtay waa cusub baa baryey ummaddaasu isbeddel siyaasadeed baa dhacay waa loo riyaaqay maqshab iyo maqrib baa la isaga yimid waxaan markhaati ka ahaa dadkii soomaaliyeed ee isku soo noqday ee ka dhiidhiyay tacadiyada a kasoo sheekeysa oo dhacday iyo in kaloo fara badan oo halkan lagu soo koobi karin oo lahaa maanta waa cusub baa idiin baryey waagaas cusub adiga ayaa hoggaan u ahaa intaan iminka xilka joogtay maxaa kuu qabsoomay oo aad dhihi kartaa kow iyo laba iyo saddex baanu qabanay intaanaan u gudbin waxa kuu qabsoomay iyo dhaliilaha mucaaradka iyo bulshada reeridkaaba ay kuu soo jeedinayaan waxaan isku dayay inaan soo koobo oo aanan detail badan sii gelin maadaama oo barnaamijka qaybtiisa dambe su-aalaha gaarka specificga ka jawaaba ay noqon doonto waxaan kusoo koobayaa kow deegaan laga sii saarayo soomaalinimada oo dhallinyaradii lagala dagaalamayay fikirka soomaalinimada soomaalinimada soo celinay waa kow waa waxa noo qabsoomay astaamihii soomaalinimada fikirkii soomaalinimada kufaankii soomaalinimadaan soo celinay laba diintii iyo akhlaaqdii oo runtii la burburiyey oo maraysay meel aada u daran dhinaca xorriyadda loo diiday dadka inay diintooda sida ay rabaan ay maaragtay u cibaadaystaan afkaaro aynay qaadi karin oo aynay xamili karin dusha laga saaray oo qaarkood waddanno kale laga keenay akhlaaqdii oo lagala dagaalamayay waalidiintii oo faraha ay uga baxeen caruurtoodii gabdhihii soomaaliyeed ee sharafta ahaa oo qaarkood siyaalo khariban dad shisheeye ah weliba heer lagu casuumo la gaadhsiiyey ummad maaragtay dhaqankii kasii ba-aysa oo aan arrintaana soo celinay oon dadaal ka galnay xoriyatu qowlka iyo xoriyatu dhaqdhaqaaqa iyo xoriyatu siyaasadeedka oo dhammaantood burbursanayd oo maanta aan odhan karno tusaale u tahay maaha ethoobiya keliya geeska africa oo dhan waxaa kaloo noo qabsamay dhisidii nidaam dowli ah inaan soo yegleelno ilaa iyo heer dist xaafadeed heer degmo heer gobol ilaa heer muxuu ahay deegaan inaan dib u soo dhisno weliba dhismahaasi uu noqdo mid inclusifa oo dhammaan qabaa-iladu ay ka qayb galaan si ballaaran oo sidii hore ka duwan isla markaana dad aqoon le oo dhallinyaro u badan oo ilaa iyo maaragtay shahaadooyin labaad iyo saddexaad haysta maamulka lagu soo daro ay soo buuxu dhaafiyaan laga shaqeeyo nidaamkii dowladnimo ee saa u lumay in lasoo yegleelo dib u habeynta xisbigii talada hayay oo isaga laftigiisu noqday xisbi dhiigiyo cabiin ay isku soo urursadeen in isagana dib loo kala hufo oo laga dhigo xisbi u adeega ummadda soomaaliyeed aan ahayn xisbi loo adeegsado ummadda soomaaliyeed waxaa kaloon maaraynay kala guurkii iyo kala dirkii ururkii e b r df ee talada hayay markii uu kala tegayay qaabkii deegaanadii hore aan uga tirsanayn ee anagu aan ka mid ahayn ay ku soo gelayeen iyo shuruudihii lagu gelayey inaa iyadana wax ummadda soomaaliyeed maamulkeeda iyo nidaamkeeda wax u taraya qaab aan uga halgelnay waxaa kaloon kor u qaadnay saamigii iyo sharaftii ay soomaalidu ku lahayd heer federaal oo ugu horreyso shidaalkii oo boqolkiiba konton shacabkeenna iyo deegaankeenna maanta inay iyagu leeyihiin la qiray oo sharciyan la ansixiyey inta soo hadhay laftigeedana qayb aan ku leenahay maadaama dalka ka tirsannahay kontonkuna uu gaar noo yahay dhanka horumarka waxaa noo qabsoomay arrimo aada u fara badan oo ka mid yihiin mashaariic fara badan oo la fuliyey oo hadhow haddii aad waqti isiiso aan kugu sharxi doono waxaa kale oo aan ku guuleysanay in miisaaniyadda deegaanka ay shacabka soomaalidu yeeshaan oo sidii shalay jirtay meel cabdi iley iyo kooxdii canaasirta la shaqaynaysay iyo kooxdii ciidamada kooban ee tuugta ahaa ee iyaguna la shaqaysanayay iyo kuwii tplf saraakiish ahaa waxaan lagu casuumayay deegaanno kale qaadanayaan inayna noqon baan ka shaqaynay waxaan soo celinay dhul aada u ballaadhan oo boqol kun hektaar gaadhaya oo ahaa dhulkii shacabka soomaaliyeed laga boobay oo u badnaa gobolka city iyo gobolka shabeelle oo maanta qacan soomaaliyeed lagu soo celiyey waxaan iyaduna aan ku guulaysanay in aan dooda soomaalida addisababa geyno oo aan noqono dad jira oo codkoodu uu maaragtay wax ku filan yahay oo siyaasadaha dhexda taasina ay noo soo goyso wax badan oo saamiya ugu horreyso ugu yaraan toddoba laami oo heerka darajada koowaada oo aan weliga laga qaban deegaankan oo heer federaala iyo leyrka afar iyo labaatanka saacadooda oo ugu yaraan soddon magaalo oo yaryar hadda la gelinayo laakiin kuwa ugu horreeyay dhagaxbuur qabdahar iyo hadda ay haystaan 24-hour leed ay haystaan iyadoo advocacy badan laga galay waxyaalo fara badan noocaas ayaa runta noo hirgelay dhanka horumarka waxaan jecelahay haddii aad fursad siiso inaan ka hadlo wixii noo qabsoomay waxaan ku horeynayaa dhinaca waxbarashada sanad iyo siddeed bilood ayaan joognay sanad iyo siddeeddaa bilood toban bilood oo ka mid a waxaa mashquul lagu ahaa yegeleelidii dowladda iyo dib u habeyntii xisbiga
دادي مغشا سوى عم باكو مغلا نسرعسو نسرعو كو وضو مالتن سندكا يو سيدي دابلوت وحنوقف صومي إنا نسنو أفر بقول يو كونتن دوكسي أو كونتن كميدي أيهين دوكسي ساري طوان كميدي أيهين بوردين سكولو سكولاتكا دادك مساكين تالوو تلقلي صدح مع ديادة فرسوالة قعانتا اتشام عدا هودي قمو أكلو الله سيميي يو يدو قشكي ياردي دي أو نادرا اللي تشوتيي هادانا لبلابي وحبراشو تيفيه كبحيسا ومعالكا تيفي اللي ده تاسو يدو نتيادة كرو قاديسا وحالا ديسي كوية وحال سعودة اسمه هدو وصعودة كوية طوان هسبتال وهوري عن لو عرق صدح كمي دي عسوبيهين صدح كمي دي ايهين أبقراري كرو لو قادي هير كودة يو شان كمي دو يونا لبلارين ايو صدن حرومة عثمادة صدح بانقيا دا ديقة وملكة دوان لغا سمي يوالين عثماد كي أحبرشادة وحال كرو لو قادي شقاليه عثماد كو إلا يشانكو يشانبو غرو عصوب لغدرين وهكذا لو الكردية العقدة بندها هي اللي سينتي شغالها عثمان كتاسو خروج قاضي وحال سوي بيه بقولي صدنا أمبولانسي يلا باتن جواري أو عثمان كا أو هري عن لو سوي بين ويران تبغى كسنة ودم بيسان القبر وحال ده سوي شد لاميه أفر يلا باتن كيلومترة أو مجالوي كججيجا لجحبور جذي يا قبر دار كصعدة يك نوع نجح حال سساره قبر ستون كلوي يقانو ويجون اللي جسم إلا يلح مجاله وما مجالوينا وهكذا لو لسه يكون يبقل كيلومتر ودوين كتشيجا يسكون حدا مجالوين ك كل دوين دمويين ك إنها سوى حاجة تدت كي وح لحد إذا وح برشة عفمات ك وهكذا نوقف صومي إلا العق جاري سلبة بليون أبر مشاريع اللي كانت لنا بيها إن لقى فلي مجالوين ك تجتيج يجودي مجالوين كله هراء الله رج لنا عكلا اسمه عشا إن بار جوري deegan kaas dhan baarlamaan xafiis baarlamaan oo lahayn hadda xafiis complex oo baarlamaan la dhisayo 11 ka gobol ee ku kooban yahay deegaanku in xafiisadii maamulada ku shaqeyn lahayeen ay socdaan 6 magaalo oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn iyagana ay ka socdaan xafiisadii loo dhisay dhamaan 11 ka gobol jijiga marka laga reebo ee deegaanku ka kooban yahay in laga dhisayo guriyo wadareed 40 ilaa 50 guri oo badankooda ay dhamaadeen oo 11 ka zomba iyo iyada oo waliba ila iyo saddex kun oo ciidanka gaarka ah oo cusub lagu daray ciidankii hore iyadoo miisaaniyadoodi kor loo qaaday la tayeeyay tababarkoodi kor loo qaaday iyadoo kala dhiga security-ga la dhisay qayb wardoona oo tayale oo casri ah oo iyaduna aan rajaynayno mustaqbalka dhow inay qayb ka qaadan doonto sugida amniga deegaanka marka guud ahaan marka soo koobo deegaanku waa deegaanka ugu nabdoon dalka Itoobiya maanta xagga nabadgelyada xagga xurriyadda iyo dimuqraadiyadda waa deegaanka la oran karo tusaale weeyaan وديجان صاف ترى علادي جودي هيسا يتي شاركة هذا حيسي وديجان وضن ولا شو كهر جلي وديجان هرمر أدل وجود السكر أو بلا وحى عن هذا شر حياة وكهنا قادوية المركز جودهان المركز الله يقو عقبه نوري اللي يحل جي كابنا يشجني وحنا مسنا هاي وحدة قصامين وحقك إن مجايا هلي سوى إنه أي جونا إن وديجان كتجين يهاي وعدار وكجر تروح ريت والقول كجره oo dimuqraadiyo ay ka jirto waxa hadalka uu dhigtay balse markoo horeysa aan waa maxay xiriirkii khilaafka xiriir ay idin ka dhaxeeya adiga iyo xukuumadda ardi sababa ee raisul wasaare abi ahmed xiriirkii no sawase anaga xiriirka naga dhaxeeya waxa weeye xiriir ku saleysan dastuurka dalka iyo xiriirka isagu oo deher deegan iyo heer federaal xiriirka xiriir sharci ku saleysan weeye وهكذا نقدر نحيي حليل حزبي أهان ما دام هالحزبي أنو هاي هدا وحزبي جبر واقع عن كذا ترسلنا هاي مركا حليل قالوا ناكسن أيام نقدر نحيي يوضع شقين وناكسن أنا جاي يدور الفدرالك وأقرب شيء بالحزب جام بر واقع هدا نزل جح جحنو حزب جانو وحى وويق يا بلي هندت كا السياسة هذا دليلة أن موقف كا جالي عمر الصومالية ده هلك كنول iyena isku tashaan oo wiiqaya xaqoodana oo duudsiinaya barwaaqana waa la yiraahdaa adigu xagee ka aragtay inuu barwaaqay iyaga u taala cidale wuxuu wiiqaya shacabka Soomaaliye inay noo sheegaan waxa shacabka Soomaaliye hore u haysteen ee maanta uu ka wiiqay inay si cad ugu soo dhigan iyaga u taala shacabka Soomaaliye 7/28 sano ee xukuumadii ay ku amar ku taagnaysay TPLF ay dhisnay dhac iyo barakac iyo dil iyo xaqraad iyo haba yaraatay wax maamul hoosada oo ina haysanin oo xiriir ciidamada laga maamulo ayaa soo marnay marka dimuqraadiyadda shalay aan maqnay shalay jirtee maanta maqan
فدراليزم كشل يجري ما أنت مقل عدة له وحد بربوريني يا ديمقراطية دي فدراليزم بقى لجرها بقى إني كانان يبقى توي أنا عدين تيرة إذا أنت أنا وأن شغني صرنا يا بركة استديو ده بلاد هاي وحنقوش هالحين نوقف صوبين على حرية ده يعني عدين تا يعني عصام اللي بقى وأقرأ شيء مدر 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 حمين مرة بنا نجيبه قلنا واحد شرح ده وحن جونا هروي ورسع الله طبعا واحد جرا أذوق واحد من سنتها حزب عن برواقه إنه أهر سيري ومرد الصومالية ده يكون الصومالي قلب هذا هرو مر حق هذا نوصل دعنا يو وجدد هذا الكعو مثل هسا بقول كيو بقولنا ترى إنه ملايين عود كعو ما مقال بقول كيو بقولوا حنا مثلا هاي إن وجه عصب وسياسة وسياسة ده سنتر كأن قريب كنا هاي الصومالي هان وشل نلقى تقارير إنه نوبلاوي أنا مثلا وهاجان داودياشان ودينا نايجو هفلان قيان وتحقلنا رأي جاجا حدي أنو أجنو أرمها أقوم مهمسن لبعتلو أي كتاعن تهي وحكم إذا دبوا هالشي سينتر لبعتلي يتعديد العضي واتصف عن قصر شاكيسي ومدن أي كذا ركسن تهي سدي لوجو جد بلها أو لوه للها وحيد عنا لو لو بنين دتك لبعتلو أي جارتي نحقه ذا وحي للها ينسي عدار الله له محا أرنتاز كهذا قبصومي محا سهر تاجن سيدا الله سعطه تعديل كده عديان كده بولارناين سيستماتيك بقى هاي وقت ده السعودي وحال صنيع برد يلا وصنيع لو صاف تري كرماها لكن هنا عدوك متيشين كا هنا عفيفت ميس كتات كي هاي العاوية وحصو جارين هنا عين بلوتيكالي وحيد عين وخلها الله شيعو حكومة الدولة بمكان وتشي وحاولن بيجي إن تدك الجلوجات كل حدنا هذا اللي اسمه يورر يا فونديشن نقالهن لو عاوية حديث الله فري dad far badan oo u baahan caafimaad in loo diro loo diray kuwa badan oo u baahan nolol in loo abuuro loo abuuray marka bilow fiican ba jira laakiin halkii aan rabay wali ma aan gaarsiin waa gartay aan dhibaatooyinka inta ay socodsiyad ka soo sheekaysay waxa dadaal dheer ku jiray jamhuuriyadda xoreynta Soomaali galbeed waxa si fiican uga warqabta wiilashii raamaha lahaa ee hawdki ku jiray gabdhihii dabar ruulaynayay ee hameen iyo maalin la garab taagnaa hiilka iyo hooga ayagoo diiday marna bayna dhinaca wada dhulka la dhigo ay qaataan waxa u qalmo wax ka yar waasi hadalku u dhigeen ayna diideen inay gumeysto ay raali ka noqdaan jamhuuriyadasi adigu iskuma fiicnidin baa la leeyahay waa maxay dhibaatooyinka dhex taala adiga iyo jamhuuriyadda xoreynta Soomaali galbeed jamhuuriyad leeyahay xoreynta Soomaali galbeed oo istiidanahay ma jirto haba yaraatee Soomaali galbeed wax sheeganay hadaan heli lahayn waan wasiin lahayn maan qaba waagartay marka waxa leedahay okay si kala aan kuugu dhigo jamhuuriyaddu waxay ku biirtay waxay noqotay xisbi waa la tagay waa la heshiiyay heshiiskaas adigu waa joogtay wixii la heshiiyay maxay ahaayeen heshiiska anagu jamhuuriyadda yaa Soomaali galbeed maana la heshiin Cabdi Xaafid get your facts right jamhuuriyadda la heshiiyay magaciisa ii sheeg kadib baa kaga jawaabi waagartay jamhuuriyadda iyo dawladda dhexe Itoobiya way wada hadleen ma jamhuuriyadde jamhuuriyadda awlan af جمهد ONLF بركة spell out محل spell قرية جمهد ليش يا محل يا مقعدة أن وحيلتها هي جمهد هاس إن مقعدة اللي قدر ركسيني هاي إن وقتي كله مية مرة بوحد ذوق وقتها أنا أنا وجه هاي أن جمهد هي دورة اللي حوي وضح لين وحل يلا هذا وها هاته وضح هذا الكينا ولا هالشيء حسب أيه نقدان حسب عسو أذيع أيو كرسي قدام عكيد جرا الله تلين كده هي taas ayaana keenaysa ayaa la leeyahay in aad hadalaan u qalmin aad hawada u soo marisho saxaafadda aad ka tiraahdid dhig bay daalsheen iyo dhibaatooyin geeran maxaa arinta ka jira jabhada aad ka hadlaysaa waxa la yiraahdaa jabhada ogaadeen national liberation front jabhada la yiraahdo WSLF waxa ay ahayd marxalad kamid ah marxaladihii halganka ee shacabkanagu soo maray arinteedu waxay dhamaatay horaantii 8-meedii marka jabhada hadda aan ka hadlayno si shacabka maadaama kulli ayna xogta wada haynin qaar badan oo sida aad adu sheegtay fahmaya jira waxaan ka hadlayno laakiin shacab Soomaaliyeed oo balaaran baad dhigaysanaya jabhada hadda aad ka hadlaysaa waa jabhada ogaadeen National Liberation Front oo NLF leedahay waa sax weeye jabhadaas Soomaali galbeed lama yidhaa waxyaalahan isku haysanay kamid tahay magac ay beddelaan oo magac Soomaaliyeed ay qaataan oo magac qabiil ay ka tagaan oo ay Soomaaliyeed u dhintaan marka jabhadaasi heshiis bay ku gashay asmara saddex qodob ka koobna koow in barnaamijkeeda siyaasadeed ay ku maqnayd maadaama hadda fursad
ay si nabadgelyo ku fulin karto wadan ka bilowday inay yimaadaan oo xisbi siyaasi ah noqdaan ba ku aha laba wuxuu aha in la maareeyo ciidamadii duurka ka joogay intii ay ku jireen halganka hubaysan saddexna waxay ahayd in iyaga iyo xukuumadu ay dhistaan guddi isku dhafa oo ka shaqeeya qaabkii siyaasadda loogu tartami lahaa ama la isaga kaashan lahaa xukuumadda deegaanka soomaalidu way fulisay wixii qaybteeda ahaa 500 milyan lacag ka badan baan ku bixinay soo dhaweyntoodii soo dejintoodii maareyntii ciidankooda marxaladii dejinta iyo soo dhaweyntu way dhammaatay marxaladii tartanka siyaasadda noo bilowday waxyaalaha la isweydaarsanaya hadalkan wuxuu ka mid yahay uun qaybta tartanka ah oo iyana ay xukuumadda ku dhaliilaan anana iyaga aan ku dhaliilo hadal xanaf le iyo xanaf dhibaatii toona ma jiro cid waliba barnaamijkeedii iyo fikirkeedii bay iibinaysaa marka ayna dhibsadaan maaha aragtida aan ka qabno iyaga aan usoo marino baraha usoo marino midiyaga ma jirtaa inaad tiri jamhaaddu dhiig bay daarisoo dembi bay gashay hadda ka hor maya ma odhan hadalkaa maadan odhan adigu waahagaaga waa ka gudbaynaa waa gartay jamhaaddu waxa ay doonaysaa maadaama ay xisbi noqotay in ay jagada kursiga qabato oo kula tartanto ma ogoshahay si xor iyo xalaala in lagugula tartamo oo cagajugleyn iyo dad la xiro iyo hanjabaad aysan ka imaanin ciidamadaada adiga kuu gaarkaa askarta meesha ka shaqaysa ma aho keliya inaan ogolahay in si xorana lagu tartamo actually we are going extra mile in aan xitaa in wixii sharci uu dhigay wax ka ballaaran galo oo odayaasha deegaanka ay makhraati ka noqdaan guddiga doorashooyinka ee dowladda kolalka qaarkood lagu dhaleeceeya la yidhaahdo xor maaha keliya maaha odayaashu deegaanku inay noqdaan auxiliary capacity ama xubno kale oo iyagu goobjoog ka noqda tartan doorashaad u dhacayo ayaan diyaar u nahay waxaan u ballanqaadaynaa in tartan xor iyo xalaale deegaanka looga ogol yahay onlf waxaan ku kalsoonnahay in doorashada laga adkaan doono waa gartay waqtigeeda iyo maalinteeda ay leedahay dabcan inaan ka hor dhacno dooni mayno waa ra'yigaaga maxaa waxaad ka hadashay waxyaalaad ka hadashay waxaa ka mid ahaa xoriyatul qowl iyo dimuqraadiyad inay jirto maxaa ka jira rag wariyayaal ah oo ka howlgelayay deegaamadaas inay maanta caawa xiran yihiin oo xabsi ay ku jiraan maxaa ka jira arrinta wariye xidhan anigu ma ogi haddaad ogtahay magacii sheeg si aan uga jawaabo waa gartay wariyaha magaciisa intaana kuugu soo noqonin wariyaasha xiran magaco intaana kuugu soo noqonin madaxii hore ee brotokoolka cabdulqaadir muxuu ku xiran yahay xaq ma loo maray xiritaankiisase waa arrin hay-adaha sharciga ay gacanta ku hayaan oo baaritaan ku socdo waxaa loo maray sifo sharciya hadda laakiin arrin sharciga lagu hayo maadaama ay tahay inaan ka hor dhaco ma rabo waxaa lagu xiray wuxuu ahaa iyaga oo qawaaniintii iyo nidaamkii dowladnimada garab maray marka faahfaahinteedana hay-adaha cadaaladda u taalla waa gartay waxyaalaha uu hareer maray ood ogtahay maxaa ka mid ah waa waxyaalahaan kuleeyahay hadda anigu ahaantay maadaama arrintii arrin maxkamaddu gacanta ay ku haysa tahay anigii oo madaxweynihii deegaanka haddaan dembigiisii hadda halka ka sheego isaga laftigiisa cadaaladdu helaya inay dhibaato ku noqotaa laga yaaba oo bias ay abuurto waxaan markaa jeclan lahaa in maxkamadda iyo hay-adaha sharcigu ay arrintaas ay iyagu ay qeexaan laakiin guud ahaan inuu sharciga baal maray oo kala dambeyntii iyo kala amar qaadashadii uu diiday qalalaase deegaanka lala rabin uu qeyb ka ahaa intaasaan guud ahaan kuu sheegi karaa si duulmara qalalaasahaas waa waxaad mararka qaarkood ku tilmaanto ayaa la leeyahay afgembi ujeedadaadu masaasa qalalaaso siyaasadeed baan idhaanu hadda qalalaaso siyaasadeed noo yaro qiix marka hadduusan afgembi aad sheegaysa ahayn qalalaaso siyaasadeed wuu qeexan yahay waa qalalaaso siyaasadeed qalalaaso siyaasadeed wuxuu noqon karaa baarlamaanka oo la hor istaago oo geli waaye shaqadooda qabsan waaye wuxuu noqon karaa qof siyaasi oo la xiro wuxuu noqon karaa dad mudaharaadyo sameeya wuxuu noqon karaa dad rabshado geysta nooca uu yahay noo qiix adugu intaaba iyo waxyaalo dheeraadba uu noqon karaa saas sheegtay laakiin an waxaan ku daynayaa qalalaaso siyaasadeed hadda waa hagaaga wariyayaasha xiran waxaa ka mid ah mahdi xasan nin la yidhaahdo gafdiid khadar colaad maxaa ka jira xogtaan hayo khadar colaad oo aniga ahaan jiray advisorkayga ahaa ma xidhna bannaan ku joogaa lamana xidhin totally waa been gafdiid yarka la yidhaah oo golaha dhexe onlf weriye ma aha waa siyaasi waa siyaasi golaha dhexe ee jabhadda onlf
wuxuu ku dhawaaqay fal dembiyeed dil in lagula kaco madaxweynaha deegaanka aniga ah toddobaad weliba aniga walaalkii la tooriyeeyey oo tuhun ah in dad isaga ku dhowey ay tooriyeen ayuu arrintaa ku dhawaaqay. Waa la xiray, lakiin hadda waa la sii daayay. Marka taas waxay muujinaysaa saddexda magacda haysaba inaanan xidhnayn. Adaa xaqiijin kara, hadduu la soo hadli karaa. Waagaag gafdiid xarigiisa tuhun waxaan ahayn miyaa lagu hayaa, mise wax cadbaad u haysaan xarigiisa? Waxaa lagu hayaa wax cad oo audio visual ah. Wax cad oo audio visual ah mar keliya maahayn, muddo dheer ayaa wuxuu ka shaqaynayay waxyaalo baal marsan qawaaniintii iyo sharcigii ay soo rogtay dowladda federaalku ee ah isticmaalka baraha bulshada oo si kayr mas-uulnimo ah kicinta bulshada, iska horkeminta diimaha, abaabulka in qabiil qabiil uu ku duulo, in dadka diimaha kale haysta ee deegaanka jooga la laayo, siyaabo kacdoon oo noocaas ah ayuu ka shaqaynayay oo na xusuusinaysa xansuuqii ka dhacay jijiga August 4. Marka in badan baa loo dulqaatay, laakiin aakhirkii markii ay meel adag gaadhay hay-adaha nabadgelyadu tallaabadii qabsadeen, kadibna annagoo ka duuleyna imajka deegaanka hadda bannaanku jooga, walow cadeymo ku filan in maxkamad lagu geeyo oo lagu xukumo ay yaalaan. Wahagaag, cadaalad inuu heli doono oo loo qaban doono garyaqaano isdifaaci doono ma suurto gelinaysaan oo xaqiisa uu heli karo si uu maaragtay arrinta cadaaladda ay u suurto gasho? Horta iminka bannaanku joogaa baan ku odhiba, bannaankuuba joogaa, looyer buu qabsan karaa, televishin baa laga soo deyn karaa haddii la rabo maxkamadda, hadduu dalbado ehelkii iyo qaraabadii iman karta. Waxaa iman kara hadduu u baahdo caddaan nimana, hadduu u baahdo inuu yeedho Mareykanka ka socda soo geli karaan. Wax haba yaraatee loo diiday ma jirto, laakiin hadda maba xidhna noomana qorshaysna in arrintii loo sii raaco oo xabsi lagu celiyo. Wahagaag, waa gartay. Waxaan kaloo jeclahay inaan wax kaa weydiiyo waxaad ka soo hadashay hadaayadda, waxqabadkaagii iyo waxaad idiin qabsoomay. Inta aana fursad kuu siin waxa kuu qabsoomi waayey iyo sababto, caawa jigjigaad fadhidaa, waxaana ka jira biyola-aan baahsan oo dhibaatada ugu weyn dadka haysata ay ka mid tahay. Biyuhuna waa aasaaska nolosha ama wax walboo nool. Maxay ku dhacday jigjiga inay caawa biyola-aan tahay, horena aysan u ahaan jirinin? Jigjiga biyola-aan way ahaan jirtay, hadda ka hor waan la sheegi karaynin, haddana waa la sheegayaa. Intaas u dhexaysa waxay jigjiga biyola-aan u tahay maadaama mashaariic 5 bilyan oo bir ku dhawaada oo xilliga cabdiile in la fuliyo ahayd la cunay, oo haba yaraatee meel alla meel amira aan la haynin. Intii annagu aanu nimidna mashaariicdii aanu bilownay weli aynan halkii ayna dhammaanin, laakiin aan rajaynna hadda inay dhammaadaan. Laakiin dhanka biyaha, coverage-ka biyaha ee magaaladu aad buu fiican yahay. Population fara badan baa kusoo jabay oo yimid magaalada intii isbeddel kadib ah. Biyo fiican baa ka jira magaalada. Taa laftigeedu waxyaalaha social media snapshotka la soo gelinaya xaqiiqada dhabta ee magaalada ma muujinayo. Waxaan jeclaan lahaa in wasiirka biyaha aad wareysato si uu kuu siiyo detail information oo ku saabsan guri kasta inta biyo laga cabo iyo sida xaaladu tahay. Laakiin biyo la'aanta waxaa ugu canjijiga 10 sano oo televishinka laga soo deynayay in biyo ka socdaan oon la hadli karaynin oo lacagteedii la cunayay oo haba yaraatee wax water infrastructure laga sameeyey uuna meesha ka jirin haba yaraatee. Waa gartay, waxaad ka hadashay waxyaalo fara badan oo idiin qabsoomay. Waxaad noo sheegtaa 2 ama 3 mashruuc oo intaana iminka hadda xilka adigu haysay aad fulisay oo la taaban karo, gaar ahaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Midaal ahaan, markaan barnaamijkan diyaarinaynay muddo dheer aan ku guda jirnay, dadku waxay noo sheegeen jidadku inay burbursan yihiin, aysana maaragtay lahayn wax dayactir ah ama mashruuc la geliyay aysan jiranin. Maxaa arrintaa ka jira? Si aan u ixtiraano dadka daawanaya, waxaan kuu sheegay mashaariicda sanadka la fuliyo. Waan kuu sheegay 450 dugsi baan ku odhi, 30 health post, health center baan ku odhi. Wadooyinku ma burbursan yihiin mudane? Kulli waa dhisan yihiin. Waxaan kuu ballan qaadayaa in haddii aad diyaar tahay aan kuu soo dirno sawiradoodii audio visual oo sii deyso, maadaama documentary hadda laga diyaariyey. Jidadku way burbursan yihiin. Sawirada dowladdu ay dhamayso, yara dhamayso. Sawirada haddaad ku kalsoonay adu noo imankaan ku casuumayna aad aragtid iyagoo life waa ka qancay arrintaas. Waxaan doonayaa inaan ku iraahdo, laakiin waxaa jira dalku waddanka laguma hogaamiyo, baahi baa jirta laguma hogaamiyo. Wadalkani baahi baa ka jiri doonta, maanta ka jiri, 5 sano kadib ka jiri, 10 sano ka jiri. Dalalka aad joogtay horumaray, Ingiriis ugu horeeyo infrastructure-kiisu ilaa hadda laga hadla, isagoo dal horumaraya iskeda Afrika dal ka mid a, gaar ahaan dal fiqiir oo Ethiopia kasii tirsan. Marka
بروتست يو باهي باتيتا لغوما قيحي كرو تايادا وحقباشي الدولدة دولدة وحالغو لحسابتامي كرا ريسورسي اهيسي دقاليه اهيسي يو قرشياشي ويا لمحا وفولي مثلاً بو حلقة يابا دالكا انو بهاني هاي كونتن بليون او دولار انو بهاني لغا يابا يوح لغا قبطو لكن عادتان هاي نايتا ولغا يابا شان بقول مليون او دولار شان تابقول baahida bulshada maxaan ka buuxin baa la oranaya mooyee jijiga maxay wadooyin laami u yeelan weeydey maxay u yeelan weeydey street lighting maxay underground tan u yeelan nalama weydiin karo marka taaliftigeedu waa in ay noqoto wax la xiriira waxa aad igana in leedin weydiyo oo uga jawaabtaan hata hadiin aan awoodiino ahayn oo dadka qalacsan waxa uu diisan in weydiyo why not inaan weydiyo sax baad u leedahay laakiin taa waa qiciba in ahayn waa hata macnaheedu waa anoo ku dhaado magaalada xamar maxay u leeykaan weydiyo magaalada new york oo kale I mean وواحد كهل لي واحد ويه سؤاله إنه نقدان ريالي رياليستيك سؤاله إنه نقدان بمهمة لكن ويدين تقدم ماله لكن ده إنه نقطة واحد واقعية كده لكن جيجي جي إسبدل بمه كم نقطة واحد بمه بلقي قبتي مشاريع فر بمه صعودة وأمريك وحكي صعودة هذا إلا يطبعن كيلومتر اللامية أو شين عيد صيان وبرك إذا ما ذا عنفلا إنه المجال المقال كده يبدليان وحكي صعودة إلا إيو روري اللواتن مشروع أو قبل ستوني سأكسر على المجال ده مشاريع فر بمه كصعودة وهكذا أن waxaan wali ku jirnaa aan awood qaybsiga iyo inaan mowduuc kale la xiriiro oo ay isku lamaanayeen hoos aan ugu jagno ah masuqmaasuqa wax la yiraahdo bal intaan masuqmaasuqa u gelinin waxaan iigaga warantaa dadkii dad waxaa jira barakacyaal ahaa oo xerooyin ku jira dadka dadku waxay qaarkood leeyihiin waxba looma qabanin oo dowladda gacanteedu ma gaarinin ma tabardarra idiin geysay mise inaad wax ka qabatiin baanan doonayin ba sida lan ku eedaynayo mise gacantiinna way gaadhow xun bad qabateen waxba ma ka qabatay barakacyaasha ilaa iyo hadda taageerada la siiyo aad bay u badan tahay baahida barakacyaasha waxay u kala baxdaa wax daruuri oo life saving intervention la yidhaah oo ah in caafimaadkooda waxbarashadooda biyahooda cuntadooda laga warhayo iyo in la sameeyo wax la yidhaah durable solution oo ah in xal waara loo helo xalka waara waxa weeye in saddex qaybood loo qaado ama la raro ama meeshay joogaan nolol lagu sameeyo oo maaragtay durable solution loo sameeyo qaybta dhiman waa qaybtan in xal waara loo helo waxay ku xiran tahay arrintaasina in dhul gaar dhul ay digaal la soo helo in miisaaniyad ballaaran oo lagu raro lagu soo helo in hay-adihii caalamiga ah iska kaashadaan adduunka anigu waxaan ka shaqayn jiray hay-adaha muxuu ahaa humanitarianka meel sanad iyo badh dad barakacyaala oo loo yimid inta lagu kala oo weliba u dhig oo ilaa iyo 500 oo kun ama 600 oo kun inta loo yimid xal waara lagu gaaray intaan shaqaynay maan arag markaas aad daraadeed waa degdeg baan isleeyahay xal lama qabantu wax badan baa la qabtay indicatoriska humanitarian indicatoriskooduna ama xaaladooda nololeedna dadka caadiga ee kale aad uma sii liidato marka laga tago inay meelo ay ku nool yihiin ay ku urursan yihiin oo saxadooda ayna fiicnayn marka baahi badan baa ka jira deegaanka wax badan oo loo qabtay wax badan way dhiman yihiin waa hagaag waxaan kaloo jecel inaan wax kaa weydiiyo waxaa jira dad ka cabanaya deegaamada qaarkood in aan maaragtay awood qaybsigu uusan gaarinin oo aad ku soo koobtay waasay hadalka u dhigeen adiga iyo dad kugu deegaana ama kuu dhowdhow oo keliya laakiin gobollada qaarkood aan la gaarsiinin awoodda dowladda iyo dhaqaalahaba maxaad eedayntaa ugaga jawaabaysaa waxaan anugu aaminsanahay in xukuumaddan ahayd xukuumaddii ugu ballaarnayd ee shacabka deegaanka soomaaliyeed gaadhay waxaan aaminsanahay dagaalka nagu socda badankiisu inuu la xidhiidho maxaa awoodda maxaa loo qaybiyey resorsigii deegaanka dadka soomaaliya loo gaarsiiyey maxaa awooddii loo ballaariyey infact anu dhalicaynta aan maqlaa taa ma aha dhalicaynta aan maqnaa waxa weeye dhalicayn iga soo gaadha kuwa aad aad sheegaysa laga yaaba inaad i aanaynayso ay leeyihiin dadkii kale ay wax siiya dadkii isaga u dhowa waxma siiyo taasaan maqli jiray tan caawa igu horreysa aad sheegayso hadaad sheegto jeclaan lahaa aaga aad leedahay waa laga qadiyay dowladda waa hagaag musuqmaasuqan waxay yihahdeen rabaan dhex joogo dad waxaa jira magaalooyinka qaarkood dabcan degan oo ayagu cabanaya laakiin waanu imaanayaa waxaan jeclaa inaan sidoo kale aan hoosta ka xariiqno dad badan oo nala soo xiriiray gaar ahaan markii aanu soo daynay video annagu aan kaa codsanay inaad noo soo duubtid oo aanu ku niri si aan dadka u wacyigelinno videoga noo soo duuban kaaga mahadcelinayo dad fara badan oo nala soo xiriiray ayaa waxay sheegayaan oo gudaha jooga caawa jigjiga iyo meelo kale dunida daafaheeda ah musuq maasuqu inuu maraya meeshii abid ugu sarreysay waase hadalka u dhigeen intaad adigu xilka haysay
aadna ex aad samaynaysid iyo inaad dadka u hilisid qaarkood. Maxaad ka leedahay arrimaha lagu eedaynayo mudane madaxweyne? Badanka dadka arrimaha eeddaa soo jeedinaya waxay u badan yihiin dadkii cabdi ilay xukuumaddiis ka faa'iiday ee la shaqaysan jiray, oo waxay aad u barteen waayey, oo lacagtii iyo wixii keligood ku koobnaa uu ka kala baahay ayay u badan yihiin. Waa wax eedeyn iska joogto oo naqaano weeyaan. Waxaa la yaab leh dadka maanta ka hadlaya musuq maasuq waa dad macnaha musuq kelmadda la yidhaah xitaa bulshada dhexdeeda xilli aan lasoo qaadi karin noolaa weeyaan. Waxa weeye cabdi madaxweyne hore cabdi ilay iyo faamiligiisa iyo reerihiisu sidii Boqor Bokaasa iyo sidii Fadna Marcos iyo dal ay lahaayeen oo lacagtiisa raranayeen oo la og yahay oo magaalada gudaha ku leeyihin hantida la qaadan yihiin dadkii soo joogay ee fadhiyey ee daawanayay weye dadka maanta ka hadlaya musuqii halkii uu ka fog yahay. Waxaa markaa caddaynaa inaan musuqii la dagaalannay mashaariicda sanadkii barka aan qabannay annagu aan ku qabannay miisaaniyadii deegaanka 10 sane u dambeysay lama qaban. Lacag waddanka Shiinaha ka soo amaahanay iyo tu Imaaraadku nisiyeenna ma jirto, waa lacagtii deegaanka uun. Marka waa la dagaalay musuqii monopoligii dhaqaalaha ee gacanta ugu jiray madaxdii deegaanka waan baabi'inay oo hadda ka hor jirtay. Cagad biyo soo gasha magaalada waa cabdi ilay tiimkiisu ayna lahayn ma jirin, annagu taa dambiliyan ganacsigu waa xor. Waxaa kale oo taa caddayn wa inaan ilaa heer degmo ilaa iyo heer gobo heer kelil heer deegaan ugu yaraan mas-uuliyiin gaaraya 30 ka badan oo heer degmo iyo heer deegaanba xilalkii looga qaaday qaarna loo xidhay musuqiya wax la xidhiidha istabamarin la xidhiidha. Marka waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaan meel aad iyo aad u wanaagsan aan gaarsiinay la dagaalankii musuqii. Waxaana caddayn u ah adeega bulshada aan siino hadda iyo mashaariicda aan fulinay tayadooda iyo tiradooda. Waa gartay waxaa jirtay dhowaan dad saraakiil qaarkood ay ahaayeen ama jagooyin hayay oo jagooyinka laga qaaday lagu bedelay dad kale oo adiga lagu isku hayb aad tihiin la sheegaya, arrintan maxaa ka jira? Inaad ii faahfaahsan jeclaan lahaa maalinba deegaanka waxbaa la bedelaa oo shaqooyinka jira awgood iyadoo la eegayo kolba qiimeynta la sameynayo la xidhiidha shaqo wanaagga isbedelaa la sameeyaa. Marka haddii anigu kuwa la ii aanay ay jiraan inaad ii sheegto si aan uga jawaabo, kuwa aniga la ii aanay inay kuwa yihiin laftigeeda lama garan karo, waayo Soomaalida waad garanaysaa qabaailkeeda kol meel bay taagan tahay. Marka macnaha ma kuwa gobol ahaan la ii aanaynayaa ma kuwa qabiil ahaan hadii qabiilta halkee weeye bal waad garanaysaa Soomaalide. Marka inaad saa igu kala faafaysaa ficnaan lahayd, laakiin annagu performance iyo tashi waxaan keliya sameeyaana ma jiro. Waxaa jira guddi iyo xisbi iyo nidaam iyo dowlad baa jirta, taas maan wax ku maamula. Hadday noqoto aanayna, waxaan aaminsanahay dadku inta badan waxay aaminsan yihiin meelaha aan ku dhashay oo kaliyo inaynan hadda ka hor oo aynan xitaa deegaanka xitaa golaha cabinetka xitaa wax ku lahayn, kii ugu horreeya hadda soo galay baan filayaa. Marka inaad ii faahfaahsaa ficnaan lahaa si aan uga jawaabo oo aanan speculation aan u samayn. Waxaad noo qeexdaa, waxaan doonayaa inaan adiga fursadda marka hore ku siiya, dhowrkii qof oo ugu dambeeya xilka ka qaaday 3 ilaa 5 bilood oo u dambeysay ay ahaayeen? Waxaa ugu dambeeyay hoggaankii nabadgelyada xilka laga qaaday. Maxaa uga qaaday? Waxaa looga qaaday isaga oo gudan waayay waajibaadkii loo igmaday, kana doorbiday inuu maaragtay ku lug yeesho howlo lid ku ah shaqadii loo diray nabadgelyada. Maxaa ka mid ah howlaha? Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaaye u kala eexasho qabaailka deegaanka ee ahayd inuu cadaalad u sameeyo. Waxaa ka mid ah musuq maasuq baahsan. Waxaa ka mid ah xafiiskii oo jahwareeray oo istaraatiijiyad deggan oo lagu maamulo ayna jirin, iyo guud ahaan shaqooyinka nabadgelyada oo hoos u dhacay. Waagaag shaqsiga lagu bedelay maxaa kusoo xulatay? Shaqsiga lagu bedelay waxaan kusoo xushay aqoon iyo karti iyo sumcad shacabka Soomaaliyeed 5 muxuu ahaayey Soomaaliyeed ku nool ay ku yaqaanaan. Waa nin doctor of PhD haysta oo public health iyo conflict resolution xalinta khilaafaadka intaba ku takhasusay weeye, deegaanka aqoon u lahaa, ka shaqayn jiray ilaa iyo heer la taliya madaxweyne ahaan jiray, akhlaaq wanaagsan iyo weliba strategic thinking oo ah qof aan filayno in sectorka security-ga ama nabadgelyada oo u baahan in si ka duwan sidii hore loo maamulo, maadaama hadda ka hor uu ahaa un meel lagula dagaalamo jabhada ONLF iyo ururada markaa loo arkayay inay mucaaradka yihiin.
هذا لكن أنت سعيني ترين سكتر كان أوبا يعني أنت ترانسفورميشن وسميه عيد قبان كرتو كاباسيتي لما كان رادني قبان أوار يعني إنه قبان كرويا وهاك شن تجوا أوجست الرئيسة and دولة هذا and مركز إكتيد and أفرت هذا مركز العارة وأفرت كلام نمان كهيا مسؤولين تهيا and dadka qaar waxay leeyihiin jagooyinkii oo dhan Mustafa waxa uu ku taxay dad asaga ay isku jifay yihiin ma waxa leedahay arintaas wax jira ma oo musuq maaha waa been aad weeyaa shanta ugu sareysa maan eegna magacyadood isla eegnaba go ahead waxa weeye madaxweynaha deegaanka waa aniga afayeenka baarlamaanka waa nin gobolka ka soo jeeda daawa mooyaali xagga ka soo jeeda weeye madaxweynaha ku xigeenku wuxuu ka soo jeeda gobolka city shinile uu ka soo jeeda gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ka soo jeeda togo jaale iyo agaas ka soo jeeda auditor general wuxuu ka soo jeega jijiga madaxa xarunta dhexe ee xisbiga wuxuu ka soo jeeda gobolka liban shanta shan ka sareysa oo kale oo aan ogahay ma jirto waa hagaag daawadayaasheenu su'aal ay qabeen bay ahayd ayaga ayaan u deynaynaa meesha ay ka keenayna ayaga la aadi doono kolley waa ku mahadsan tahay ari wali xogaa yar waxaan musuqmaasuq la yara joogo waxa jirtay haddaan xusuusteydo aysan khaldanayn in ay jirtay meel laga dhisay isbitaal dhiiga lagu kaydiyo oo aad tiri isbitaalkii hawshiisii waa la wadaa wasiirkaaga caafimaadkuna yiri arrintaa waxba kama jiraan oo projectkaasu ma bilaabanin labadiina ayaa saxsan haddii hadalka sida loo dhigay sax tahay isbitaal ma hayna wuxuu ahaa bankiga blan banki buu dhiiga buu ahaa wuxuu ka socdaa magaalada fiiq buu ka socdaa hadda wuu gabagabooday boqolkiiba sideetan u dhammaaday in la qalabeeyo ayaa harsan marka iyada isbitaalka wuu bilowday laba bilowmin lalahaa waxay ahayd arrin la xidhiidhay warbixintii lasoo gudbinayay markaas oo wuu bilowday iyo ma bilaabin wasaaraddii anagu aan dib u ahaa isla markiiba waan marka wasiirkiina wuxuu yidhi mashruucu ma bilaaban adna waxaad tiri meel fiican buu marayaa adiga wasiirkaagu miinaan isla soconno iska warqabinin aniga wasiirkano bilaaban baan nahay iskada annaga adduunka meel bala khaldama miscommunication kugu dhaca waa normal is nothing unique about it waa wax markiiba meeshii iyadoo la fadhiyo la hadal imaamka kuma jiraa la yidhi mashruucii wuu bilowday oo dhulkii waa lala wareegay qofkii qandaraas lahaa iyo ma bilaabin baa la yidhi mashruuc lacagtiis lama cunin isla week baa lagu bilaabay maanta mashruucii waa gabagabo mashruuc inuu gabagabo yahay waa wax wanaagsan oo malihin gabagabo ma ahan laakiin waxa aan hoosta ka xariiqayaa miscommunication waa dhacayaas laakiin miscommunicationka amase hadalka in maaragtay isdaba maro way dhici kartaa bini aadam baa leeyahay kuma diijani hilmaamku waa dhici karaa haddaad bankigii dhiigga hilmaamaysaan inuu bilowday iyo in kale maxaad kaloo xasuusanaysaan baad isleedahay maxaa kaloon ilownay adaan ku weydiinayaa waxaan ka hadlaynay mashaaric gaadhaya 500 600 mashruuc ka hadlaynay waxaan ka wadaa ola jeedaa mudane madaxweyne waxaan ola jeedaa haddii taas aad ilowdeen oo bankigii dhiigga lagu dadka lagu badbaadinaya aad ilowdeen ma laga yaabaa britain inaad biyaha ilowdaan ma laga yaabaa britain inaad korontada ilowaan britain ma laga yaabaa inaad amniga ilowdaan cabdixaafi waxyaala fara badan oo dadka naga sugayaan baa muhiima oo inaan ka jawaabno u baahan bankiga lama iloobin adduunka typo baa jira miscommunication baa jira wasiirkii xogta uu ka helay magaalada wuxuu ahaa mashruucii waa la bilaabay ninkii qandaraas lahaa mashruucii wuu bilaabay tiibuu iisoo gudbiyaan ku hadlay gobolkii baan ka jeegaraynay maya ninkii wuu yimid meeshii laakiin weli ma bilaabin baa la yidhi isla goobtii la fadhiyay baa lagu saxay it is absolutely wax laga hadlo oo weyn haba yaraatay maaha waa wax islaamkii lagu saxay weeyaan total waa hagaag goorma ayaa mashruucaas marka lasoo gabagabeynaya maadaama state percent ay wada dhamaadisaa tiri wuuba dhammaadaan ku leeyahay hadda waxaa haddaad u baahato waxaa lagu soo dirayaa halkuu maray iyo designkiis halkuu maray kuli lagu soo dirayaa hadda waxaa noo dhiman in shaqadii adeegii uu bilaabo waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd 8 bilood ka hor hawshan u dhacday si fiican baa la socdaa baarlamaanka deegaanka xaaladiisa iyo suu shaqeeya nooga waran waa maxayse khilaafka idiin dhexeeya adi ayaga anugu khilaaf anagu ahay baarlamaan oo dhexeeya ma jiraan haba yaraatee baarlamaanku hawshiisa wuu qabsadaa hawlihiisa wuu fushadaa maalin walba ilaa iyo inta haddaan ogahay baarlamaanku kolaan isqabsani ma jirto shaqadiisa sidii hore ee waagii cabdi ilay uu joogay si ka duwan buu u qabsadaa awood qabis baa la sameeyey guddiyo joogto ah jira mashaariicday soo eegaan xukuumadda la xisaabtamaan markaan warbixinta geynayna ugu qabsadaan arrinta hadda aad ka hadlaysay blair bankiga markaan robortka akhriyayay iyagaa saxay
intaana waa runta waa sheegtay taana halkaas anagu ana waxaan ka soo jeedaa gobolka halka laba bilaabay inay bal hubso waan feedback aan dhageysanay waan uga jawaabnay haba yaraatee wax khilaaf oo noo dhexeeya oo anagu hayma jiro wa hagaag waxaan jeclahay inaan kula wadaago nin la yiraahdo Irshaad Maxamed Dolaal oo muddo dhowr bilood ku xirnaa magaalada Jigjiga oo adiga si toos ah u sheegay inaad adigu ka dambeysay ciidamada aad leedahay afduubeen ninka ka horreeyay ciidamada dadku afduubi jiray oo kale waa afduubeen oo lagu xiray Ethiopia gaar ahaan Addis Ababa maxaa ka jira ninka arrintiisa adiguna aad amartay waa suu hadalka u dhigay dadka waa la xiri karaa dowladda dadku xiri kartaa meel aan dadka lagu xiri ma jirta adduunka maxaa lagu xiray ma sharci baa lagu xiray mise laguma xirin la tacaddi baa loo geystay mise looma geysan baa la isweydiinayaa hadday noqoto qof kasta oo la xiro oo waddanka jooga maxaa loo xiray dee dowladda wax xirin adduunka xagee ku aragtay xiritaanku mushkilada ma ahan xiritaanku qofka wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay iyo xuquuq iyo in sharciga loo maro maxaa lagu soo xiray adigu iminka maryo lama xiranin oo lama xabsi lama geynin waxaad leedahay dadka waa la xiraa waxaad indicate garanaysaa inaad wax ku ogtahay eedaynta tooska oo adiga uu kuu soo jeedinayo oo oranaysa madaxweyne Mustaf baa ka dambeeyey xiritaankayga dembina ma lihi maxaad ku caddaynaysaa inay arrintan waxba ka jirin de wuu yidhi madaxweynaha iga ka dambeeyey waa xorriyada qowl baa jirtaa la yidhi nin waliba meesha ruuf horta ku fiiqaya madaxweynaha ka dambeeyey abtigii baa ka dambeeyey adeerkii ka dambeeyey eedda maxaa ka jira madaxweyne haa wuxuu dooni baa oran karaa qofku anigu yaan ka jawaabo kuma qasbani waxaa muhiima waxa uu sheegayo maxkamaddii iyo halkeedii uu ka yidhaahda ahayd hadda arrintaas way dhammaatay waa hore la sii daayey ninkaasi waa nin ka mid a gacanyaraashii cabdi iley waxaa la yidhaahdaa magaciisa inshaar baa la yidhaahdaa waa dadkii la shaqaysan jiray kooxdii t p l f tacadiyadii ka dhacay deegaanka raggii geystay weeye waa nin ka taajiray dhiiggii shacabka soomaaliyeed ee gobolkan waa nin aan sumcad fiican deegaanka ku lahayn laakiin sumcaddiis waxba nagama gelin maanta ma xidhna waxbana looma haysto laakiin isagu wuxuu ka raadinayaa faa'iido siyaasadeed buu ka raadinayaa inuu yidhaa madaxweynaha deegaanka ay xidhay maadaama uu ogaa cabdi iley oo dadka xidha oo qofkii wax xidhaba madaxweynuhu ogaan jiray haba yaraatay wax maanta taagan maaha bannaan ku jooga xor buu yahay waana la xidhi karaa hadduu uu dhibaato kale sameeyana berina waa la xidhi karaa waa gartay haddii uu tacadiyadaa geystay uu ka mid ahaa dadkiisa waa hadaskasa hadalka adigu dhigtay dhibaatada intaa le qeyb ka qaato ka beec mushtiray dhiigga shariifka ummadda soomaaliyeed waa sa adigu hadalka u dhigtay mar labaade muxuu dabadda u joogaayoo sharciga loo marin waay wuxuu u joogaa maadaama anugu go-aankan qaadanay uu yahay markay noqoto political justice-ka deegaanka in dadkii dhibaatada geystay aan bannaanka iska geyno intaan karayno iyadoo nidaamka iyo maadaama nidaamka systemka oo dhanba dembi la gelinayay wixii collaborators-ka ahaa ee dhibaatada geystay kulli aan la wada tuuli karin oo system caburin uu meesha ka jiray oo qofka dembiga lagu qasbeeyey haddana dadkii hormoodka ka ahaa dhibaatada isagiiyo inta la halmaasha la midka ahaa haddii dadkii ay dhibaateeyeen ay soo dacweeyaan maxkamad geystaanna inaan ku taageerno haddii kalena maadaama baaxadda dhibaatadii dhacday ay ballaaran tahay annagu xukuumad ahaan inaanan dembi u raacan cidna hore aan u soconno waxa noo yaalla howlaha noo yaalla aan ku mashquulo go-aanaan qaadanay ayaa yaalla laakiin wixii ka dhacay deegaanka haddii aan nidaa aan sii gallo isagaa iyo kuwa kaloo la mid a haddaad aan taagannahayna waxay u haliilayaan uun wixii shalay ay u barteen ee ahaa in uun dad masaakiin oo soomaaliyeed qaar bay diin ku dacweeyaan hadda ninkaas waxaa lagu soo xidhay adigu wuxuu kuu sheegay madaxweyne ay soo xidhay inaad shaqs ka hadlo ma rabo laakiin ninkaas wuxuu dacweeyey niman culumo ah oo deegaanka soomaaliyeed ayuu ku dacweeyey inay yihiin al-shabaab haddaan caddaynaya marka ayagu jaajuusay miya waa khalad muwaadiniin deegaanka ah oo salaada tukanaya darteed inuu ku dacweeyey al-shabaab weeyaan wuu ku khaldan yahay masibidaada noocaasa loo soo xidhay marka iyada interesting wa hagaag waxaan jeclahay oo kale inaan wax kaa weydiiyo muddaad iminka joogtay dowladdaadu way caga dhigatay dhibaataa dadkii kale gaartay maxaa kuu qorshaysan waqtigaaga inta ka hadhay amase let's say afarta shanta bilood oo soo socota maxaa kuu qorshaysan in aad caqabadaha idin hortaagan aad wax kaga xalisid mudan madaxweyne runtii hadda meel fiican baan maraynaa caqabadaha markii hore inaanu nidaamkii salka u dhigno xisbigii aan ku samayno reform lagu sameeyo oo aqoonyahan lagu soo daro iyo dad nadiifa haykalkii dowladda dib loo soo celiyo kala dambayntii la keeno waqti dheer bay qaadatay laakiin hadda waan wanaagsannahay hadda waxaa noo qorshaysan in dhankii horumarka iyo isbeddelka nolosha dadka aan ka shaqayno
مشاريع تي بلابا تي وحيان دمان إن صدح بلوت أفرت بلوت صوت على دميو أديك أي بحيان إن قرع سجي يدقاله يدخله لو تشي تدو إن إنستيتيوشنز كي دولي جاها سيدي عدالة دا نبت جلية دا محكمة ضها سيبل سيرفيس كا أما بابليك سيرفن تيجا وصوتهم كنا وقف عن كسان كوس يرى كوس هذا درني تيين تيدي نكشة قينا يا نوقف شيسان إن على سياسة دا إذا أورا معيلة قبيل كوتا قبيلة نقصو كردية دجا نقصو كردية إسعيل سنايا صومال نبضة كتشعل نروح هاي مقع قبيلك إن السياسة دول له الجنو إن عدود مدرسان أو صوماليات سكانه عدود مدرسة صوماليات أنو ترتن سياسة إثيوبيا كجلو أو أنت عن كشقينا نوقف شيسان وأقرتي أن لول جرو واحد كعل على سي أرمه الدين تيو ضد أما أن نين كان هريه وهذا لوكله أن نين كان يمكن أن مثلا دولار أو أسوي لفتي ساعات كوي هذا يسي الشيخ إنه مارتي علماء الدين صوماليا ذو أهل الشرفة وكوي ذي إنه يرجع جهسيهين دمدنا يكين يسو أن مركا إن سيابة كلا دون ضد كأهل الدين كشرفة على الشيخ تي لوقف عيرش وصار هذا الكولك تي أدي يقول لفتي عن أنت الحيل كهيسي واحد أقولاتي حفلة إنه يكون قب صدان مقالة جيج جيجا ضد عن مسلمين أهين أو مركز ديجا ماذا كلا كسر جيدا أنت عصير يقول عدم ضرر ماذا حوين أريد أقول قصة حنا هاي حق بيقول يهين دلك أكون الله هاي إثيوبيا وها أكون ضد يوفر كل الدول أو قومية كل الدول أو لغة كل الدول كهذلا وحاجة ترى ديمو فربان بعوضن هلا يا كتيرة دين الإسلام كا تكريستان كا ويو قيما كل الدول نوا كتيرة مركا دستور كدلك يدمير كعادي لا بد وحده يا ضد كون يصير حرام ماشي ونوديهين لأن ما تكون ناشي هاي ما لو بد كتفتا شعب مسلمين يكون حرية هايستا مركا ضدك حق تركا دولية إن ضدك أين إسكو دين تأهين أي لايان أما أي فقوقان وان قران كرا سؤالها نوع عاسين ويديان لكن ضدك حداريين تأذو كلا دلالك حدارة دا كنول سنان تبلي آدم كأمين سن إلهي با كلا صاري دولان ضدك لكن إلا احترامه هومان رايتك ديمقراطيك رايت وفي ذي هومان بينك لإلالية أمين سن سؤالها سؤالها كمان فلي أقرتي حلقي أذوق أنت هذا الحلقة هينين كهر وحظ هيد أن شخصي أن حقوق إنسان كأول عليه أو مرور البكاء الله يرى هذا أن حقوق إنسان كهلو ورديه أو أكتيفيستا ضد كسياسة هذا الليلة وحي ليه أن مدن مدحوين مصطفى وليوا أكتيفيستا وهي أن سياسة دي سيء أكتيفيست نمد شنو يسكون حقوشن تهاي مرر كقار كون نتاس وحي السامين كوية لنكرتا قو آمد مصير كاد قاري كرتيد كوفي ذا حام بضان قرمات اسكاري يسا مدن مدحوين وإليهين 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 هيدا لن أي بركة أي وحي شيغيان أو معنى لي أو هبايسان أو أه وها هي وها سوسميه واكتيفيزم وها هي وها سمينا وها وهي ما هي marka ay daadan ayaan ka jawaabaya laakiin sida barnaamijka BBC da waxa ay la tahay qof kasta wuxuu rabo inuu sheego inaan ka jawaabo deemaha waagartay mudan madaxweyne ee barnaamijku gaba gaba ayuu ku jiraa iyo gunaanaj aan waxaan jecelahay inaan ku siiyo aan daqiiqadaha u dambeeya adigu aad ku soo gunaanajid dabadeedna aan ku mahadceliyo aan go ahead for Saddam Bahista. Abdi Hafid Adal Mahasantahi, Sualab Kimab of Rabano Shab Finaya, Hala Chiran Wadi DC, Wahan Kutta Darmia Shab Kasomaliad, in Spedal Kigask Africa Sola Tageran, Rizara Dalki to be anti Helka Ukapte with Abbey, Wahan the state Diganka Somalia Kilia Maha, Wahan the state Shabki Somaliad Banas, the Melo Bichugan, Yakuna Sten. وها مانتا موقتا يديلو دولد نمو او قصو افسا دالكي صوماليا الورنشري اما صوماليا اللي يديها بهادا الورنشري يان اورنن ماركا فكرة دا بلارن ريجنال انتجريشن كا الرزارو هو قامين ايو فايدة دا اي كانت شعبك صوماليين اي قرطان اي كو تاقيران قرب عمون نقرنو انوغن برامج كا كونا كو دادار منا ارنتا كلاي سوكر ادو حوي حرية دينتا وصفي عان او وناكسان مانتا dad keenii meelo bay ugu tukanayaan meelo bay u marayaan iyada oo shalay toole sida aan ku sheegayo ashqaasta hadda aad sheegaysid galaad ishaar iyo lamidkii ay ka ganacsanayeen dhiga dadka islaanka iyagoo qofkii tukada ku tilmaamay inuu yahay qof ama itixaada ama al shabaaba
taasna kaga heli jiray dhaqaale kaga heli jiray dadkii la dagaalamay dhaqanka suuban iyo diinta islaamka maanta inay taasi jirin oo iyagii ay qacan ku gabad yihiin oo iyagii ay been abuur iyo tilwaal eryanaya ay meelaha kale yihiin waa alxamdulilah wax soo kordhay weeye marka guud ahaan deegaanka soomaalidu wuu degan yahay waddanku waa nabadgelyo waxaa keliya oo jira kooxihii isbedelkani uu ku yimid dadka isbedelka qaarna wuu u yimid qaarna wuu ku yimid kuwii uu ku yimid isbedelku ee 10 sano ummadda halaagay ee dadka laayay ee kala cararay hadda ee dhaqaalihii ay boobayeen ka go'ay ee gabdhaha kufsadeen laga joojiyey dabcan inaanna ammaanaan kama sugayno cay iyo aflagaado iyo ihaano iyo waxbay nagula kacayaan laakiin taas inaan u dulqaadanno focusd aan noqonno shaqadanada qabsanno bulshadanada horumarino cadaalad iyo nabadgelyo u horseedno sharci iyo kala dambeyn ku sugnaan deegaanka ayaa noo qorshaysan keligeena ma aha ee hoggaamin tayo leh oo wanaagsan oo ila shaqaysaa jirta waxaan caddayn waa in xisbiga anigu hadda aan maamo deegaanka aan hoggaamiyaha ka ahay inay yihiin xisbi midaysan oo intaa hadda aanu joognay wax afkaar aan isku qabanay wax qabiil isku qabanay aan lahayn haba yaraatay annaga oo ka kooban dhammaan deegaanka soomaalida halka xisbiyadii isku urursaday magaca qabiilku maanta ay u kala fadhiyaan 6-7 ay u kala fadhiyaan taasaa muujinaysa tayada hoggaamineed ee deegaanka ka jirta waad mahadsan tahay telefishinka Universal TV-na waxaan rajaynayaa in dhaqan in shacabka soomaali uu muxuu ahaay deegaankan oo wax badan ka tirsada maanta laga bilaabo uu ka caawin doono inuu ku caawiyo xaqooda iyo dimuqraadiyadda inuu doodo haddii taasi ha noqoto anaga inuu na dhaliilo laakiin ay ku salaysnaato wax xaqiiqa oo jiro ka jira deegaanka agaag mudan madaxweyne ugu dambeyntii waxaan jecel lahay haddii ilaahay yidhaahdo rabadaan baa soo dhow wixii rabadaanta ka dambeeya in aanu barnaamijyo samayno sidaan oo kale aad nagala soo qayb qaadatid suurtagal ma tahay mustaqbalka dhow insha allahu tacaala sidaan oo kale inaad bulshada usoo horfariisatid oo aanu markaa ku weydiino waxaanu isleenahay bulshada way ka dhex guuxayaan mar walba adi diyaar baan ku ahay wariye keliya kuma arko nin soomaali nationalistia oo in badan aan barnaamijyadiisa la socday oo aan isku dareennahay isku aragtinahay baan aaminsanahay inaad tahay mar walba diyaar baan ku ahay inaan marti aan ku noqdo bislaanshaha shacabkeennu maadaama meel fog gaadin xalay kiliibka aan kusoo dubay arkaysay dadkii o dhan waxay noqdeen wada brotocol sidaa meyaa la yeela lama yeelo kada marka taas oo muujinaysa in heerka garaadka bulshadeennu weli laftigeed curdan uu yahay oo maaragtay laakiin waxaan ku faraxsannahay in maanta ay barnaamijyada noocan in la duubo accessible madaxdu noqoto la iswareysto inay la qabsan doonaan mustaqbalka haddii aan la yidhaah oo ay noqon doonto wax caadiya yaan ku faraxsannahay mar walba diyaar baan ku nahay rabadaantana shacabka soomaaliyeed iyo shacabka muslimka waxaan u rajaynayaa in ilaahay maaragtay rabadaan khayr qabta oo cuduradan iyo covidka iyo waxaan jira ka badbaadiyo ayaan u rajaynayaa waad mahadsan tahay mudane madaxweyne aada iyo aada baan si agar la-aana bahda t v-ga universal gaar ahaan ifiya kugu mahad celinaynaa inaad casuumaadda naga soo qayb naga aqbashay aad ballan qaadeen aan soo horfariisan doontid su-aalihii markaas aanu islahayn bulshaday ka dhex guuxayaan intaan waqti u helnay aanu ku weydiinay waxaanu jecel nahay mustaqbalka dhow inaanu kula kulanno insha allahu tacaala oo su-aalahan iyo kuwo ka duwan oo ama ka badanba aanu ku weydiino ujeedada barnaamijka ifiyana waxa ay tahay oo keliya siyaasiga ama qofka xilka haya in bulshadu ay la xisaabtanto waa kuu mahad celinaya anagoo isku duuban guul iyo gobani baan kuu rajeynaya mudan madaxweyne hagaag daawadayaal intaa waxaanu kusoo gabagabayneynaa barnaamijka ifiya ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya studiaha t v-ga magaalada london oo aanu ku wareysanaynay madaxweyne mustaf insha allahu tacaala waxaanu isku soo noqon doonaa xiliyada dambe markaanu waqti helnay inta aanu kaloo kale dib ugu kulmi doono dhinaca farsamada waxaa iga caawiyey injineerkeena weyn cabdixakiin fiqi barnaamijka waxaa idiin soo saaray cabdalla mudhir dhinaca farsamada dhinaca magaalada jigjiga guuleed ayaan aada ugu mahad celinayaa axmed gurxanna aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa haddii ilaahay yidhaahdo anigoo cabdixafiid maxamuud jaamac ayaa idinla socodsiinaya intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono waa ifiya nabadgelyo Thank you.